magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa noqotay marin muhiim oo socodka tahriibiyaasha raba in sida sharci darrada ah u galaan Mareykanka iyagoo ka sii gudbaya wadamo dhaca Latin America. dadka ugu badan ee Kenya ka baxa waa Soomaali inkastoo ay jiraan ajaanib kale oo u dhalatay wadamada deriska la ah dalkaasi iyagoo diyaarad ka raacaya magaalada Nairobi si ay u tagaan koonfurta America uguna sii gudbaan waqooyiga qaaradaasi dalal badan oo ay tahriibiyaashu isaga kala gudbaan safarkooda oo ay maraan dhulka eema u badan iyo meelaha biyaha webiga maro waxaana ay adeegsadaan doomo nooc yar oo dheereeya oo ay ku raacaan lacago marka ay tagaan wadanka Mexico waxa ay ka boodaan gidaarka xuduuda oo ay ku sugan yihiin ciidamo gaar ah ee ilaalada suudinta Mareykanka oo la wadaago dalkaasi kaas oo loogu talagalay ka hortagga soo galootiga qaarkood ayaa ku nagaada Mareykanka halka qaar kalena ay u sii gudbaan dhanka dalka Canada oo xuduud la leh dalkaasi iyagoo u sii gudbaya dhul cidlaah oo baraf badan uu ka daay iyadoo ay suuragal tahay in dadka qaar ay ku xanuunsadaan halkaasi inkastoo uu jiro heshiis laba geesood ah ay wada galeen madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo dhigayay in la xakameeyo qulqulka soo galootiga gaar ahaan dhanka soodinta labada dal haddana ma baajin socodka tahriibiyaashan ilaa iyo haatan ma jiro mas'uul ka tirsan dawladda Kenya oo ka hadlay arrintan haddii ay dawladda u dejiso qorshe xakameynaya qulqulka tahriibiyaasha ka baxa dalkeeda iyo haddii xeer adag ay ku soo rogi doonto arrintan